wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burcay xarunta gobolka Togdheer ku qabatay munaasabad lagu xusay dhir beerista oo guud ahaan 15ka Abriil lagu qabto Soomaaliland. Waxaana wasaaradda dadweynaha ku dhaqan magaalada Burcay xarunta gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda u qaybisay dhir gaadhaysa 8,000 oo geed oo wasaaradda ugu talagashay inay dadku beeraan isla markaana ay ka qayb qaadato bilicda iyo ilaalinta deegaanka gobolka Togdheer. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer Cabdillaahi Xuseen Jaamac ayaa bulshada magaalada Burco u soo jeediyey inay beeraan dhirtaasi loo kobciyo isla markaana loo ilaaliyo quruxda iyo hadhka deegaanka. Runtii waxa weeyaan wasaaradda deegaanka waa u maalin weyn, waayo waxa weeyaan 15ka Abriil maalintii dhir beerista Jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Togdheer ahaan waxaan ugu talagalay inaan u qaybino dadweynaha ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeeda dhirta halkan ka muuqata oo tiro ahaan runtii gaadhaysa ilaa 8,000 oo geed. Dhirta waxaan ugu talagalay in magaalada Burco gudaheeda iyo nawaaxigeeda inta u dhowdhow lagu beero. Runtii waxa weeyaan hawl badan baa ku baxday dhirtan, muddo badan baa la beeriyey, muddo badan baa laga shaqeynayey, muddo badan baa loo soo korinayey sida caruurtoo kale. Waxayna ka qayb qaadanaysaa bilicda magaalada Burco iyo nawaaxigeeda dadka ku nool. Marka waxa weeyaan waxaan ugu talagalay maanta 15ka Abriil inay noqoto maalin gobolka Togdheer khaasatan magaalada Burco ay beerto dhir fara badan oo deegaanka bilicdiisi iyo magaalada quruxdeedii iyo harkeedii iyo wixiiba ay dib soo noqdaan. Marka waxa weeyaan wasaaraddu waxay culays badan saaraysaa in deegaanka quruxdiisi iyo bilicdiisi la soo celiyo. Dadweynaha ku nool gobolka Togdheerna waxaan ugu baaqaynaa ciddii qaadata dhirta in ay ku dadaalaan inay dhirtii ay ilaaliyaan nabadgelyadeedii, nolosheedii, beeristeedii. Geesta kale, maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer waxa uu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto dhibaato kasta oo lagu hayo deegaanka si loo helo deegaan badqaba oo ay ku noolaadaan xoolaheennu. Waxaanu kale oo jaaniskan runtii aan munaasabaddu uga faa'iideysanaya dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, ama ha noqdaan dad xoolo dhaqata, ama ha noqdaan dad magaalo ku nool, ama ha noqdaan dad ganacsata, waxa weeyaan deegaankii dhibaato ballaaran baa lagu hayaa. Dhibaatada ballaaran waxa weeye dhulkii oo dadkii ay oodayaan, ay moosayaan, ay xidhanayaan, ay deegaameynayaan, ay barkada ka qodayaan, dhibaato culus baa deegaankii lagu hayaa. Deegaankuna waxa weeyaan ummadda danteeda ku jirta, xoolaheenni baa ku nool, lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna iyo ummaddeennuna waxay ku xidhan tahay xoolaha nool. Marka dhulkii haddii xoolihii laga xidho waxna aan laga soo saaraynin dhibaato ka dhacaysa. Wasaaraddu dhul badan bay wax ka qabatay, hawlo badan ka qabatay, dhul badan oo xidhnaa oo taaqeena baa la soo baabiyey. Waxaan fursadan runtii uga faa'iideysanayaa maadaama ay deegaankii tahay oo waxa laga hadlayana deegaankii tahay in dhulkii aan wax ka soo qabannay ee